maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa saaka waxa ay kulan ku yeesheen degmada Bardaale ee gobolka Bay. Kulanka ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse asagoo ohole shaqo ugu maqnaa mudooyinkii la soo dhaafay magaalada madaxda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo isla markaana maalin ka hor soo gaaray degmada Bardaale ee gobolka Bay. Kulanka ayaa waxa lagu lafagurayay isxukureysi iyada oo dhanka kalena laga hadlayay arrimaha amaanka iyo sidii guud ahaanba maamulka qaybihiisa kala duwan iyo golaha deegaanka degmada ay u shaqeyn lahaayeen isla markaana loo fulin lahaa waajibaadkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ay u igmatay maadaama shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Bay ay dadka ugu baahan yihiin in xuquuqadkii ay dowladda ugu baahnaayeen ay ka helaan. Gudoomiye Maxamed Isaagar Cabse ayaa waxa uu ka warbixiyay kulanka maanta iyo waxyaabihii laga wada hadlayay. Warramay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Bardaale hogaamiyaha gudoomiye kuriyanka degmada muddadii safarkii shaqo ana kama wanaay xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ana muddo kama wanaay meeshaasna isaadi baahida Bardaale ku jirta dhibaatooyinka deegaanka haysad iyo eraboorka oo muddo isku jirnaa si shilkandhi oo simigara wasiirkii gaadiidka dowlad goboleedka furay qaabka la isticmaalo fadhiyi hay-adihii samafalka ee gobolka Ruug qorsho iyo qowr biyaygay ka gurihii deegaanka degmada Bardaale maadaama diiwaanka nagadii degmadii aan mas-uuliyadda saarnay ee Bardaale kulankaasna safeelaha ka dhawaaday jooga safeelaha ka dhawaaday waxyaalihii oo nu daastay haqooban nimgan in gonaayta meeshaan tan la reey isla qaadanay wari karo mentale shaqadii oo IT insha Allah ta'ala yana barugudu galaan hadii awoodda madaxweynaha biyay IT in dhulkii sharci darrada haayna la sharciyaay dhulkii la garabano taayirka suuqa insha allahu tacaala iyona hooliyo gudi galaana unoo fuliyaana amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Nafta Gare oo haytay dhaqaalaha in la kobciyay Koonfur Galbeed wali kula hadalnay amniga guud ee degmada Bardaale ninka cadowga hayay oo nafla caariga hayay maadaama muddooyinku weerarka bedelen gaadna iyo walaasan bedelen sidoo marda in harbi fanni amniga shacabka deegaanuhu joogo ku badbaadi fanni ilaahay wal badbaa laakiin dadaalka ay ku qaadi wayeen walaalay mas-uuliyadu ma saaran in shacabkaas mas-uuliyadda baan dhibaata deerta qaran marka deegaanka iyada marka ayaa geedka faraxsanaya mar labaad degmada Bardaale ka nagada ama muddo shaqo ku caasimada kumeel gaarka ah ee Baydhabo waxyaalaha kulkulmay golaha deegaanka in shaagi insha Allah shaqooyinkii adkaa oo taan taalan ayaa dardar geliyaan oo bilaar. Dhanka kale gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse asagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray dhibaatooyinka ayaxa uu ku hayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya asagoo aan marnaba ka aamusaynin maalmo ka horna uu socdaal ku tagay deegaan hoos yimaada degmada Bardaale isla markaana dadka beeraleyda ah uu xog wareysanayay. Toddobaadkan deegaanada wali maray ayaa xal la yaabi oo ku kooyi inuu allah bokol oo iyo hanamarin sharay gudubinta ee xinka badan ay deegaanka maamari marka hay-adaha samafalkan ee degley iyo dowladda bari ku cabsanaayeen oo biyeer halkun ayax oo ku daran ban lahay muddo hore shabaab hayti wadda ayaxa ka darameyn haddii dhibaatadii sii lama jibaarnaasa marka insha allahu tacaala noo dowladdana kaalmaysadaana kulley wali idinka faraxsanaa inuu warbadan ku goba doono amniga horumarka iyo wala dhibaatooyin hoon hoos galaa deegaan qaadir aan loo ilaahay yaasheen ayax laakiin hadana wal deegaanada wadan ku cusub la ilaahay mid toddobaad u seeno ku hor iyo deegaanada dib u jaray laakiin sanadan sanad ka toon dhaafani ikaatoon ka jarnaan ee deegaanada Koonfur Galbeed halka baa marka dowladda lagu fadhay in qaabka baarka marka ebtar lagu dagaalamo fadhi deegaanadu maadaama dadka deegaanka dowlad Koonfur Galbeed ee rooga iyo boqolkiiba siyeetu ishaamba ka tiirsiin beer dabeeraga oo la galay aan fidimiyala taasii dowladda taal iyo hay'adihii taas ee garabka ka sii kor insha Allah ta'ala amulka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa guntigiisa u xidhay sidii guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Bardaale iyo deegaanada hoos yimaada balo gaarsiin lahaa xuquuqdi dowladda ay ugu baahanayeen maadaama dadka ku dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed anta badan noloshoodii ay tahay mid ku tiirsan xoolaha nool iyo beeraha. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay.